warninka bilayska qoriga watow ma aabbahaabaad xabad ku dhufani waa ninka bilayska qoriga watow ma walaashaabaad xabad ku dhufani waa ninka bilayska qoriga watow ma walaalkaabaad xabad ku dhufani waxaa hadda jawaabayay taliyihii ciidanka bilayska shuruucda bilayska way ka reeban tahay taliye bilays oo guddoomiye xisbi mucaarada u jawaabay waxaynu ka cabsi qabnaa maanta soomaalilan baynu nahay in maalmo dhow laga sheekeeyo dal soomaalilan la odhan jira cirro hadduu maanta madaxweyne noqdo oo shacabku ay ka cawdaan waxa noloshooda taabanaya ay dhahaan madaxweyne waxaan ma aqbalayno waa lagu mudaharaadaya wax maamulkan maanta joogun quseeya maaha waa xuquuq dastuuriya madaxweyne aanu cidna haysan karin war ciddii nabadgelyada ilaalin lahayd oo dowladdiiya laga baryaya nabadgelyada ilaaliya war jananadiibaa siyaasiyiin noqdood arkaysaan war soomaalilan ha kacdo war maanta baaq dheer baanu diraynaa ummadda soomaalilan ha intay dowladdu dagaal sokay ridayso aqbali mayno maanta wax xildhibaanadayadan iyo xildhibaanadii shalay hadlayeba soo kiciyey wax ka weyn runtii mashaakilka muuqda iyo muranada siyaasiga dalku galay waxaan u dhaarannay dalka waxaan u dhaarannay diinta waxaan u dhaarannay dadka intaaba beyska ay ku fadhiyaan iyo waxay ku socdaan diintu ma socon karaysa nabadla'aan dalkuna ma jiri kara nabadla'aan dadkuna ma noolaan karaya nabadla'aan waxa maanta khalkhal ku jira hantidii keliya ee soomaalilan dunida ka ibinaysay oo ah nabadda waajibka dastuurigeenna saaran waxa weeyaan maadaama oo kitaab ilaahay gacanta aanu u saarnay inaanu dalka iyo diinta iyo dadka aanu ilaalinno wixii aanu ku ilaalinaynay oo faraha ka baxayo nabadgelyada inaanu waajibkayaga sharci iyo mas-uuliyadda na saaran xildhibaana ahaan iyo waxa xeerka iyo dastuurku dadku noo jideeyey aanu gudanno dalka waxaa lagu soo celceliyaa waxaa ka jira khilaaf sharci wax khilaaf sharciya oo dalka ka jira ma jiro ee khilaaf siyaasiya baa ka jira oo xukuumaddu ay hurinayso dhimbiisha maanta dabka ah ee kuleelkeeduna soo gaadhayo ee saamaysa cid kastaba ee naxdinta iyo anfariirka ku ah gaar ahaan bulshadeennii ee laysku goodinaya waxay ka bilaabmatay waa doorashada madaxtooyadu waqtigeeda ku dhacdo dooda barteeda lagama leexiyo doorashada madaxtooyadu inay dhacdana waa waajibaad dastuuriya cidda ay saaran tahayna xisbina maaha xukuumadna maaha komishanna maaha waa madaxweyneha ururadu inay furmaan waa xeer sharciga laftirkiisa marka laga hadlayaan doonaya ummadda soomaalilan inuunu biyaamiyo marka sidaa tahay haddii qodob dastuuriya iyo qodob xeera isqabtaan dastuurku wuxuu ku dhisan yahay afti dadweyne highest law in the country waxa weeyaan waa dastuurka waxa ugu sarreeya dalka sharcigiisu waa dastuurka marjaca loo noqonayana waa isaga marka aragti sharci oo kale aynu ku eegno doorashada madaxtooyadu inay qabsoonto iyo in ururada la furo keebaa soo horreeya waxaa soo horreeya ta madaxtooyada hadday isku sanad ku beegmaan hadday isku bil ku beegmaan hadday isku maalin ku beegmaan hadday isku saacad ku beegmaan hadday isla minid ku beegmaan furista ururada iyo madaxtooyadu waxa waajiba oo dastuuriya doorashada madaxtooyada taabartaasaan iyada kaga baxaya adduunyada haddaba lama arag dowlad dadkeedii ay ka baryayaan ilaalinta nabadgelyada dowlad dadkeedii ay ka baryayaan dunida lama arag ilaalinta nabadgelyada dowladuhu iyagaa kharash ku bixiyaa ilaalinta nabadgelyada shacabka iyo dalka muddo iminka sanad laga joogo waxaa xukuumadda kulmiye laga baryayaa nabadgelyada aynu ilaalino nabadgelyadu cidda faraha ugu jirtaa maaha shacabka imkaaniyaadka nabadgelyada dowladda haysa u dul qaadan mayno inay nabadgelyadu faraha ka baxdo aqbali mayno in cawdiya leydha aynu joognaa ciyaar ay ku dhacaan taa xildhibaana ahaan waanu diidannay
دي ما إنه حقوق ده دستور جاء دستور كفرين مواطنين تاني حقوق عبران وأه مظاهرات دي سلمية وأربع شدودن إن كوع عبران أركتيه ده تانو نتاجر سن ما أنت هو حلقة حد ليا خلاف كسياسي جاء إلا داونيو أي كود دالين دت كه الحل والعقد جاها دت كوع فروع نحرة علم لها إيه جن عصت لها إيه سلادين لها أبوها نها اللو تاج ويا حكومة دي إن شرع جيل عرس وحنو كعب سقبنا ما أنت سومال لان بينو النهاية إن ما المدة ولا قش كيو دل سومال لان لورنج حالا دو وحن مرة سامبل حن إلى هنا وحن كبر إن أنا ندل كين يدت كين نجبر برو نبض عدة وحكو أوى النجا نبض عدة وحكو أوى صحافة نبض عدة وحكو أوى سلانت سوق تمند دو كويبسة نبض عدة وحكو أوى نك مدحوينها نبض عدة وحكو أوى نك وزيرك نبض عدة وحكو أوى الشيخة نبض عدة وحكو أوى جناسك ووح مدة أوردن نلش هذا صامينه أنت سباه داي فرح كبحان مسؤولية ده مشكلة ده صوص عتعدة قادس أو عدة مامل كذا كايس وردولة ده واحد ولا النهاية وردولة نمذا دورة oo durbaan kala dagaal had tumina durbaanka tumaysan wuxuu xuqayaa in ay qabiilku kacaan haduu qabiilku kacana waxa halisay ugu jirnaa dalku inuu dumo oo reer la kala noqdo war waan ka digeyna mar labaad iyo mar saddexaad baan taana ka digeyna arinta mudaharaadka ma wax xukuumadan ku eegbaa mise wax maala xukuumadaha dambay imanaya war shacabku awooddoodu awooda shacabku gacantooda ku jirtaa iyaga waxna doorto waxna diida cirro haduu maanta madaxweyne noqdo oo shacabku ay ka cawdaan waxa noloshooda taabanaya ay raad madaxweyne waxan ma aqbalayno waa lagu mudaharaadaya wax maamulkan maanta joogun qusay ma wax xuquuq dastuuriga madaxweyne aanu cidna haysan kare war wal waxaanu ka hadlaynaa miciishada oo qaaliyooday war waxaanu ka hadlaynaa leerka oo qaaliyoobay war waxaanu ka hadlaynaa basas kiyo la raacayo war waxaanu ka hadlaynaa nolosheena war wixii aanu ku nooleynay sida hawada oo kale aanan ka marmeynayna badgelyada ahayd ba maanta ina faraha ka baxday yar aanu jirnay oo halis ku jirtaa waan arkaynaa waxa mandaqada ka dhacayo deegaanka Soomaalida Itoobiya waxa ka socda waan arkaynaa nabadgelyadooda halis inay gashay oo dagaal ay ka socdaan oo xuduudaha wajahaa inoo dhaxayso war xukuumadu ha ku cibro iyo cashar qaadato waxa dhacaya ورقفنا ما هيسن كريا أمدا أمد حرا أو إلى هاي أبوري أو دلة أو عشور بحيا أو إلى هاي كرامسي أو قدر كتدبية صدونات الدستور كفر قدي سلبات ودمانات قادة سكرامد وإلى هاي سيين الدولة وإلى لسه إن دولة دي بقى جميسة تنو بدو دلة جو حيا لا قفنا قف ما جميسن كريا قف كاستبيح الكشان صنو حيا هنت الله دور توم بنو قبح حيا أكي عمر بن الخطاب لها متى استعبدتم الناس وقد ولدت أمهات محرى ورقوا ما أددتك قميستان يقو هو ينكوت يقو حرى نرعي وردتك السومال اللان كدام قنايا يدوني دبا وحن الله النح ورنبت قليا دي نهاليس بيكو شرتا ورعدي نبت قليا دي إلالين لهيدو الدولة دي يلا قبريا نبت قليا دي إلاليا وربليس كيبا هنشبايا وكو هنشبايا نبت دي با فراح كبا حيسو حبت بان استعمالنا ورچنانا دي با سياسيين نقضا دار كيسان ورسومال اللان هكا عضو ورما تباق دير بانو ديرنا ummada Soomaaliland ha kacdo anaga iyo goolahayagu daawan maayo waxan socda waajibaadka dastuuriga ah ee gooluhu nafaray oo talaabo sharci ah ay cid fidnada dalka ka wadaan ka qaadi doona dhawaan wada arki doontaan marka gooluhu furmo eegana mayno shir degdeg ah ayaa gooluhu inuu ku furmo aanu dalban doona cid waxa sameynaysana talaabo sharci ah arki doontaa ba laga qaadi doona waxaanu arkaynaa imikolo ciidankii nabadgelyada gacanta ku haya oo bilayski وعادة جوابي تليه عينك بليسك شروع ده بليسك ويكرر يا بنتعي تليه بليس أو قدومية حس بمعارضة وشوارة درجوين باب بوليسك كتحن درجوين كبليسك كتحني وين كرامة ضدك أي هوين إلى عليا ويا تليه بليسك واحد ودينا يا قرماد حبين حس بالنقطة waaf xisbiya af siyaasiyad ku hadashay iyo amniga lagu diray goormaad ku goodida ina taraax libaana xasaanad laban xiraya goormaad jibisa qodobka dastuuriga qodobka 27aad firqadiisa koowaad iyo labaad ee damaanad qaaday barnaamijka salmiga in aad ugu aad ka hortimaado xilbanaadu waa kuwa xaga fadhiya hadda xabsiga u taxab bal waxa ka dhasha walaalkii haddii aad awood u leedahay weeyaa
xuquuqda ummadana adiga iyo cid lamidi ma horistay karayso nabadgelyadana anaga mas'uuliyadda naga saaranta idinkii nabadda hayn lahaa in la idinka baryama ciidamada booliska iyo ciidamada nabadgelyada fariin dheer baan u diraya waan ognahay duruuftiinna waan ognahay dadaalkiinna cidda idin damqata idin doodaa waa xildhibaanada miisaaniyaddiina waa idinkii ogaasaan laydinku ansixiyey ciidanow war ninka bilayska ee qoriga watow war ma hooyadaabaad xabad ku dhufani war ninka bilayska qoriga watow ma aabbahaabaad xabad ku dhufani war ninka bilayska qoriga watow ma walaashaabaad xabad ku dhufani war ninka bilayska qoriga watow ma walaalkaabaad xabad ku dhufani ma dhagar iyo dhiig sokeeyaad sababi mise waajibaadkaaga dastuurigaabaad gudanoo dadka ayaad nabadgelyadooda ilaalin waxaan xidhaale idiin yaalla maanta war ciidankii bilayska in la siyaasadeeyo maaha war ciidankii amniga hayay in la siyaasadeeyo maaha war goobaha iyo institutionada ay ka reeban tahay siyaasaddu ay ciidanku kowkay war ka feejignaada amarada khaldana laydin faray war dalka dagaal sokeeyaha u horseydina war rabshadaha socda siyaasiga ah ku milmina war nabadgelyada qaybtiina ka ilaaliya war nabadgelyada qaybtiina ka ilaaliya war nabadgelyadeenni halis bay ku jirtaa maanta fawdaa la abuurayaa dowladdii nabadgelyada ilaalin lahayd baana fawdada abuuraysaa durbaan qabeliya baa la qaraacayaa dagaallo sokeeyaa la doonayaa laakiin aqbali mayna dastuurkaa sarreynaya sharciga dalkan iyo dadkanna annaga u dhaarana annagana badbaadina cidda fidnada watana annagaa qaban doonaa somaliland waajibka cid dub saaran yahay marka goolayaasheeda laga yimaado culimmadaan fariin u diraya waxaan ku hadlaynaa maanta maaha mucaarid iyo muxaafid saxaafaddu midhaha ogaato waxaanu ka hadlaynaa maaha wasiir iyo xildhibaan waxaanu ka hadlaynaa maaha saxaafad iyo askari waxaanu ka hadlaynaa maaha shicib wadnaha farta lagu wada hayaa maxaa dhici doona baa la leeyahay dad maasoo soo baxay iyo dad amar khaldan la siiyey marka isku dhacaanna waxa ka dhalan doona iyo goodiyada socda iyo waxa socda waynu arkaynaa ciddii ay ahayd inay xalliso dulqaad yeelato dhabar yeelato imkaaniyaadka dawligaa gacanta ku haystay odayaal noqdaan mas-uuliyadda dalka ilaaliyaan nabadgelyada ilaaliyaan dhaar ku maray waa xukuumaddii xukuumaddii baa laga barayaa nabadgelyada ilaaliya war ummadda culimmada leh gaar ahaan culimmada waaweyna dalka waxaanu leenahay nabadgelyadu iyana faraha ka bixina doorkiina qaata oo dalkan ha loo turo hareeraheenna waxa ka socdana waa la arkayaa maanta waxaana damqaya waa nabadgelyada waxaana damqaya waa nabadgelyada arrimaha mudaharaadka ee la sheegayo wax ka iman doona xitaa lagaga habidaysanayo maaha waa xuquuq muwaadin uu dastuurku u damaanad qaaday weya war haddii kale dictatoraynu abuuraynaa hadday shicibku ka hadli kari waayaan war leerku waa nagu qaaliyo ka mudaharaadi kari waayaan hadday shicibku ka mudaharaadi kari waayaan war biyaanu laanah oo caasimaddii baanu bilaa biyo ku noo booyadaa noo dhaamiya war hadday shicibku ka mudaharaadi kari waayaan gawaadhidii aanu raacayna baa istaagtay dowladda gawaadhi baanu ka doonaynaa war hadday shicibku ka mudaharaadi waayaan cusbitaallo caafimaad baanu doonaynaa war hadday shicibku ka mudaharaadi kari waayaan waxbarasho bilaashaanu doonaynaa waxa dhacaya waa dictator marka waana dastuurka la raabaayo danaha dad gaari waana shaqeeyaan dastuurka wana saxaafadda waynu arkaynaa waxa ku socda waa la xidhayaa waa la caburinayaa waxaanu arkaynaa xildhibaanadii xasaanada lahaa ee shacbiyadu dooratay ee aan la taaban karayn baa ciidankii leeyahay iyo dowladdii xabsigaanu dhigaynaa war ma waxaynu sugnaa intay dawladdu dagaal sokeey rideyso aqbali mayno